aaskan loo sameeyay marxuum chief aaqil daawud siciid daahir oo ka mid ahaa nabadoonnada Soomaaliland oo burco ku geeriyooday ayaa maanta lagu aasay xabaalaha culimada qaadiriyada ee magaalada burco waxa aaskaasi ka hadlay oo ka soo qayb galay oo marxuumka ilaahay uga baryay inuu naxariistii janna ka waraabiyo chief aaqil siciid aadan abbakar chief aaqil cabdi axmed diiriye xildhibaan maxamuud maxamed hurre xogeyaha dowladda hoose ee berbera cabdikariin aadan cadde inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun waxaanu joognaa aaskii chief aaqil daawud siciid daahir caraale oo ahaa chief aaqilada reer soomaaliland ragga ugu waaweyn ee u daada weyn ee ka mid ah kana diiwaan gashan oo ka qaata mushaarka ahaan jiray reer berbera waxaanu leenahay ilaahay janna farduusa ha ku mannaysto ehelkii uu ka dhintay iyo caruurtiisii iyo xaasaskiisiina ilaahay samir iyo iimaan iyo cawilsan ha ka siiyo wuxuu ahaa chief aaqil jecel nabadda iyo nasteexada iyo sidii wixii lagu walaaloobayo oo aan ahayn ragga qabiilka ku shaqeeya wuxuu ahaa uu xilka hayay ilaa 40 sannadood waxaa ku wareejiyey jeef caaqil muuse diiri caraale oo adeerkiisa ahaa ilaahay naxariistii jannat alfardowse inuu ka waraabiyaan ilaahay uu weydiinaya ubadkii iyo ooriyadii iyo ehelkii uu ka tegayna inuu ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo baan u weydiinaya waxaan ilaahay u weydiinaynaa inuu jannadii fardowse ka waraabiyo annana eheliyadii iyo qaqaarabooyinkii iyo casibooyinkii uu ka baxay baanu dhammaantaya nahay intayada halkaa tubaninaa jiif caaqilkayagii buu ahaa nin waaye aragga buu ahaa nin sidaasa matalisa laga soo sheekeeya buu ahaa nin islaama buu ahaa ilaahay jannadii fardowse baanu weydiinaynaa daawud siciid wuxuu ahaa se la sheegay caaqil ku raagay caaqilnimada oo ay tabi doonto dalka gobolka saaxil tabi doono tabi doonaanna dalka soomaaliland tabi doonaan waa ragga taariikhda ku lahaa weliba gumaystihii ingiriiska taariikhda dheer ku lahaa ee yaqaanay magaalada laasiciidlana dee wuxuu ahaa garwadeenkeedii buu ahaa waxaanu u ducaynaynaa ilaahay kelmadda saxda ee saabitka ha ku sugo maanta hadda lafteeda markaynu ka tagno kelmad baa la weydiinayaa kelmadda xaqa ah ilaahay inuu ku sugo ayaynu ilaahay u weydiinaynaa daawud siciid daahir ilaahay naxariistii jannaha siiyo sidaan filayo kun sagaal boqol afartan iyo toddobadii buu dhisay caaqilnimada wuxuu hayay saa la sheegay ilaa 40 sannadood buu soo hayay wuxuu ahaa nin wanaagsan oo sharaf leh oo samatalisa buu ahaa waxaa raggii aan lagu kala tegin meesha haddii baa laba ku run yahay ay hawshu gashee laysugu yimaado raggii aan lagu kala tegin buu ahaa innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun maanta waxaanu joognaa geeridii ama aaskii chief aaqil daawud siciid daahir caraale oo aniga awowgay ah allahaw naxariisto daawud wuxuu ka mid ahaa chief caaqilada soomaaliland ugu da-da weyn leh uguna muddada dheer leh waxaa kaloo ka mid ahaa chief caaqilada beesha habar jeclo ugu da-da weyn uguna muddada dheer leh waqtigaay hayeen uu hayay maxay tahay chief caaqilnimada daawud siciid wuxuu ka mid ahaa allahaw naxariistee odayaashii ama cuqaashii magaalada berbera iyo gobolka saaxil wax laga weydiin jiray gaar ahaana bariga gobolka saaxil iyo magaalada berbera iyo jiidda gubanka iyo xeebta muddo dheer ayuu ahaa caaqil sidaa laydiin sheegay mahad cali goodir star tv burco